si loo maareeyo biyaha iyo ka shaqaynta nadaafadooda ayaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kulan looga hadlayay arrintaasi ay ka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimiyaasha wasaaradaha qaar ee maamulkaasi, khuburo iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah agaasimiyaasha wasaaradaha ka qayb galay kulanka ayaa ku dheeraaday ka hadlidda faa'iidada maaraynta biyaha ay u leeyihiin bulshada. Waxaa keenay si xun oo loo maareeyo biyaha. Teda kale, water health governance in la xoojiyo biyaha maamulkiisa, in la wada shaqeeyo wasaaradda kale ee wax maqaban karto, haddaa idinka la shaqeynin. Meel raadiso dhinaca biyaha. Marka biyo asafeera lagu maareeyo weli waa, weli yaraayeen dhinaca khatarihii. Marka weli baahna isla masafeera casharo dhan dhaafa, bulshada farabadan ka tartan, taladii biyo meel raadiso dhinaca ka tartan, dhowrka maalmoodoo si joogtan. Maaraynta biyaha, sida environmentiga, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka laga hadlayo wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaa muwaadiniin biyo si jaqaab loo faa'iideysan karo intuusan mas'uuliyiin, gaar ahaan ka wasaaradda beeraha meelo kale runtii ay mibadiya oksijiinka oo yacni oo kunoolu usu gaaro. Dabcan si sibuuraytan deegaan Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdullaahi Gani, ayaa dhammaan ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay wax wanaagsan ku biiriyaan kulanka. Marka dadka xoolaha in dadka balaagay roob, marka hore maya waa inay roobki biyaati jarto abaaro sidaa tabuunana biyaati ku jarto baydho idigaana hoos warbaa ibako shabeela hoos inay biyo siid sidaa maara iyo fadhi inay lagu wada shaqeeyo tababarka ugu bisi taaso biyo la dhaqaalay markii roob ku hooyo in biyo siinta la keenay tababarkaas ku midayay markay insha allah meel rajeen insha allah in ugu faa'iideysa sida ka tirgalay macallimiinta iyo dadka tababarka ee kooyay Cabdullaahi midayay in dadkaasi sida faa'iido ka tirgalay dhigaysa tababarka qaad fakiira masjid Abshir Cabdi Abshiraysi Urbaanta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.